Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood iyagoo u kuurgalayay xaaladda deegaankaasi ee dhinaca biyaha iyo nolosha. Wariyeena Samir Said ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddiisa ayaa lagu soo dhaweeyay deegaanada Guumeysiga Goore ee Arcaday ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhaweynta wasiirka si mug iyo miisaan la uga qayb qaadanayay maamulka heer gobolkan degmada, odayaal, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha marti sharafka la socota maayirka degmada Laascaanood jananada haweenka dhammaantii waxaad ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Limar weyn, mudane wasiir ku soo dhawo gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tuqnaayeen soo dhaweyntaadi u soo baxeen. Halkan aan taaganahay waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa saaka nagu soo booqday halkan wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Salabaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaaran la socda mudane wasiir. Kulli xaaladda abaareed iyo biyola'aanta ka jirta degmada Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan guud ahaan gobolka Soolba waa mid muxuu ahaa aad iyo aad u adag. Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland. Wasiirku waa inoo jooga arrimaheenna iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu tabanayno dhan kastaba, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag mashaariiceed, wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa deynoola socdaa. Sidaa darteed kolle waxa weeye qayb kastoo ay u tahay dadweynaha reer Laascaanood uu la kulmayaa waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta, waa maalin raxmaadka Ilaahay inaynu sugayno. Ilaahay waxaad inaga baridaan raxmaad khayr qaba, wasiirka sadcaalkiisa iyo duraab khayr qaba inaan isku kaabada aamiin inoo dhaha. Ilaahay quruubteena isu soo jeediya aamiin dhaha. Waxaan anaga ku soo dhawaynaynaa anagoo ah bulshawaanti gobolka Sool, wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, aad iyo aad iyo aad baan runtii bogaadinayaa dadweynaha reer Laascaanood oo iyo reer Xaysimaba dee oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhaweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay, taasoo runtii muujinaysa isku duubni, midnimo, bisayl iyo tantiyo la fahmay. Gabagabadiina wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahadceliyay bulshadii soo dhaweysay, waxaana uu ka dhawaajiyey in waxqabad badan wasaaraddiisu ka fulinayso guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Bulshooyinka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhaweeyeen. Waxay na tusaysaa in dadkayaga iyo ummadda aanu ka soo jeednaa iyo constituency-ga aanu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaanu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aan uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaaraysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagta baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. Samir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascaanood.